وقار كميدا محابيس حبسي قدحي اي مقدشو وحان اي توميان موزيقا سوماليي توسو مدى ايه كوبران ايهن قدها حبسي قدحي آلدها موزيقا لغوتومو وعاصورة قلها إن لوقا تعيدا كاسلوبتا يوكوا بانبيدا دالكا تياتر كقرنكا أيي كوسو بانديجين حرفدة تميستا موزيقا ويكون لحبرتين قدها حبسي قدحي واحد اللي قال عبد الشكور علي إبراهيم وكمد أها محابيسي معلمين تكون نقطي قراعيستا موزيقا بانبيدا oo farxad laga dhehan karay wajigiisa ayaa yiri mar waxa jirto oo adiga shar ah u maleeyneysid oo qeyr ku ah sida haddo kale to maanta li si waday oo irid leegi si gelin lahayd li si garan garinay aadan umurgaysnaa maanta aadan u faraxsanahay oo xabsiga gudihiisa waxaan ku helay wax barasho qalab oo madaxweynaha nooga imaaday madaxweynaha mudane maxamed abdullahi farmaajo oo soo hindisay barnaamijkan si qaas ah yaan ugu mahadcelinayaa hadda xabsiga marka aan ka soo baxay oo 6 abriil aan ka soo baxay markii aan soo baxay hadda jaa fankii waa qalabkaygaan wataa fankii waan ku dhex jiraa mideeda kale waxa jirto heesa hadda aan soo tumay hadda la ii soo tumay oo la ii diyaariyey oo aniga aan diyaariyey oo mar dhow aan jeclahay inay soo barnaamijka u soo baxaan warar hoose oo la helayo ayaa sheegay in maalmaha xurriyadda dhammaan maxaabiistan bartay tumista muusiga ay heli doonaan cafis madaxweyne qaybna ay ka noqon doonaan ciidanka asluubta dalka cumar yuusuf maxamed raadiyaha iyo telefishinka cs muqdisho